qof kale ee ma aragtay maanta siirooga ah ee wanaagga faafiyeen aqliga badan lahayn de wuxuu isku dayaya in ma garanaysaa sidii uu ma aragtay isna uu ma aragtay sameeyo si uu sida ninkan oo kale u subscribe badan u helo. Haddaba waxa weeyaan eg maanta qofka nabiga caayadiintan wax ka sheegay ayaa waxaad siinaysaan daawasho. Daawashadii annaga hadda youtuber hadaan daawashadiin lacag ka sameynaa. Sax. Daawashada adiga hadda sameynaysa baa lacag ka sameynaya. Qofkaasi wuxuu lacag ka sameeyaa isagoo intaasoo dhan geystay in idinka daawashada aad daawanaysaan uu maaragtay lacag ka sameeyo. In maaragtay diinta iyo nabiga uu wax ka sheegay sallallahu calayhi wasallam uu maaragtay subscribe badan iyo weliba shacbiyad fara badan uu ku eego ku helo indha badanna ay arkaan qof caanan uu sidaas ku noqdo. Eg iminka meeldood waxaan arkay yar sheegtay toos isna gaal oo TikTok soo galgalay magaciisa maqaane oo maalmahan dhan wuxuu idinku maaweeliyaa ama waqtiyadii dambe isoo gaal sheeganayay ee waxaan dareemayaa inaan diinta islaamka soo galgalayo oo naxariis yar ay soo galgalayso meeqaada wataan. Haa waa soo dhowdahay booboba gaalnimadiisiina waa daawan jirteen. Haddana been isagoo idiin sheegaya caddahay inaan diinta islaamka soo dardareemayo inaan sidan yahay waa nin islaamnimo ku dhashay oo gaalnimo aaday. Haddana rabo inuu gaalnimadii ka soo noqdo oo uu islaam u soo noqdo. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale ayaa anagii idinkii una daawanaya. Ugu horreyn waxaad ku codsanayaan channel-la subscribe saartan si ismadhaanto iyo weliba ismadhaanto ENT. Asxaabta mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay ismadhaanto way soo laabteen idinkuna soo laabta. Barnaamijka maantana aan ka hadlayno maaha isna barnaamij dhegahadala, waa barnaamij toosa. Walow yarka aanan magaciisa garanayn laakiin waa yar maaragta. Ha. Waxa weyaan waa yar maalin dhaweyd barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay ka hadlaynaa. Macnaha sheegay in uu aaminsan yahay diinta shayaadiinta, sidoo kale nabiga sallallahu calayhi wasallamna sidoo kale caayay. Oo idinkuba aad wada garanaysaan waa wiil iyo gabadh isla caan ah oo macnaha inta badan barnaamijkooda waxyaabay ku soo caan baxeen ahaa in ay macnaha beelbeel iyo waxyaabo noocaasa adiga jireer iyo jileec inay kala yihiin waxyaabo noocaasa barnaamij noocaasa adiga ku soo caan baxay. Walow laba qof oo soomaaliyeed ayihiin, guurkoodana dee aan wax khalad oo ku jira aanan garanayn guurku uu dookh yahay uusan qabiil ahayn. Barnaamijka marka ma eg laba barnaamij oo isxigay baa ka soo baxay isaga iyo gabadha ay isqabaanba. Isaga kow waxaa ka soo baxday barnaamij ah in uu aaminsan yahay diinta, adigu inuu sheedaaminta aaminsan yahay, sidoo kale aan magaraynsa Nabi Maxamed uu sidoo kale isna uu aflagaado u geystay. Waxa weeyaan arrinkaasna isna waxaa ka horreeyey xaaskiisa oo sheegtay waqtiyada uu ninkeedu ka maqan yahay haddii micnaha ay dareento dareen ah baahi inay u tegi jirtay saaxiibadeed oo iyaduna naagla ah, kadibna ay waqti wada qaadan jireen, macnaha ka xallin jirtay dhibka maadaama odaygeedu maqan yahay dhibaatada uu maaragtay u qaban lahaa odaygeedu. Dee aanu garan maayo waxay u qabanaysee islaanta mabaasuukay wadataa, aanu garan maayo, laakiin inay tiri macnaha in macnaha uu arrinkaas ninka aan kusii sugi jiray oo markii aan maartay wax dareemo maadaama qof biniaadan cuntada iyo chickenka iyo waxaa markaa iska badiyo oo nafaqo badan aan dareemo odayga aan u baahdo, gabadhaasi aan maaragtay dhibka iga xallin jirtay oo aan waqti iskala qaadan jiray, weliba haddana saasta isagoo ag fadhiya oo macnaha ay taagan tahay barnaamijka walow YouTube laga saaray, waxa soo geliyay wiil layiraahdo Maxamed Akshay, haddana saasta markii dambe waa laga saaray. Wayna ku saxsanaayeen in laga saaro because Soomaalidu waxay diidanaayeen ama muslimiinta dee maaragtay ay diidanayeen in barnaamijka uu sii faafo oo dad badan ay arkaan. Marka adiga sababta YouTube-kaaga ugu jiro waa khalad. Asxaabta haddaba barnaamijyadaas diinteenna islaamka loogu gafayo qofkii maaragtay uu sii dhex joogo weli ixtiraam loo hayo waxaa keenaya waxa weyn waa Soomaalida. Haddaba Soomaalidu maanta wax fiican haddii aad sheegto kuma daawanayaan, like badan ma helaysid, views ma helaysid, laakiin haddii aad wax xun sameynayso sida hadda qofku dee wax walba lasoo sameeyey iminka qofkan wuxuu marayaa in uu maaragtay diintii wax ka sheego, haddii ay dhacdo inuu maaragtay halkaas uu qofku marayana dee waxaa gaarsiiyey waa views raadis iyo hadalhayn in ma garanaysa qofkaas uu helo ama dad badani dee hadalhayaan oo maaragtay wax ka sheegaan dhaha hebelbaasaa yidhi hebelbaasaa oo bulshada uu caan ka noqdo buu diintiisii dhannayd ee muslimka ahayd ee lama taabtaanka ahayd uu qofkaasi ugu xadgudbay. Idinkuna macnaha hadda hadalhayntaas kulley dabcan qofkaasi wuu idinka helay oo maanta waad u samaysaan, waa daawataan, waadna taqaanaan si shalay aydaan u aqoonin si ka weyn waad u garanaysaan. Okay, barnaamijkan wuu inagu badanaya gabadh kubkeeda kusoo caan baxda, gabadh dabadeeda kusoo caan baxda.
ويل وحيابة كلا إسنا سيدو كلا إنو سمييو كسو عارم بحا نين حاسكي سمانتا إنو كهر ودو إيادو أو كتستسو سيدو كلا إيادنا أو ماركتي كسو عارم بحا إيادنا ويكنتا إنتا صدن مركب وحاصلو حاكينيا دوني دا كلا ساس ماها دوني دا كلا وحوال بوقفكو ماركتي فكرة دو كسو ميحدا هدي وناكتي هاي إيو ماركتي هدي أي قبابة هاي هدي أي قصل تهاي إنتا با واعي تهوذان لكن إنه واحد إنه هاي أو ولي بي إنه قلت نحبه هاي فيروس حن أو أه ما أنت قبل ده حجاب المدعوان إنه لكن قبل ده بودي ده قاون أدبن مدعوان الله في بدن فلو بدن يو ما تفيد باك في عن أو إني ودده مروي دقف كنه عن نخضة بصور هلا لقى بينو جرسينا إسلام مركي أرنتي ويركي دينتي إسلام مركي وكوج في ولي بي وقال نما عد إنه قال لها وشكتي إن حاس كيس واحد تري إن هودو كم قناة أو ماركتي وعبسنا ama waa in qof jawiga ku jira meesana hayn waa cudur daarka kaliya ee marka iyadoo istiri aan wad u sameyn karta maadaama waji kala oo marka kii uu muuqday ka duwan uu soo baxay oo dadku carab badan ay ka muujiyeen hadaba waxa weeyaan asxaabta Soomaaliyeed waxa aad dhirigelisaan dadka waxa fiican idii soo gudbiya waxaad arkaysaan in qof sheekh ahaa shalay oo diinta faafin jiray oo maanta waxa weeyaan maaragtay intuu jiim qaaday labistay istiyaariyay baa laga yaabaa in ومارت وبرنامج شكل كوي كدون أو شيخ نمضى إنه كتبوا إنه مارت وجد بس سببته أكاس ودقت جويدين مش تجوجو واد أدويدين حتى ما أنت هدي معناها فنان ومالك هسا أو موسيق أو جران أي تاي شيخ كلام هالك أو عدي لفريست أو ولي وشيخ سهري وأن الحمد لله ماشى وكليه أو ومجرن إذا فنان عاني مالك لا أكتيس أو موسيق دارته وحه باله إن أطلق فنان ك أو عريسان شيخين أتكسو عريسان marka mar walba hadii aan Soomaalina idinka waxa jicishin xumaanta hadana saas tidig qof ku caaya xoreen sawir waa maxay miyaanad umad la dhalanin lofkin waa siisay commentigood ku si caawisay waa daawatay inta wad ugu dartay dad kula ma dhalan miya ilaahay kamiya bi sidmiya a aflagaado bad u qoreysan idinkoo daawasho iyo comment iyo like bay isugu daray inta wad isugu dartay because asagu waxba kama gelin waxaad qoreyso balse ina daawato ay muhiimadiisu ahayd ya hebel oo maaragtay gabadha afka ka shimiyay bul hirrig waso yaacaysin hebel ba gabadha dabada ka qabtay hirrig waso yaacaysan okay qofku inta dooni waa intaas marka eg xumaanti halkaas ay maanta nala gashay in diinta wax laga sheego marka Soomaaliye waxyaabaha fiican daawada anigu waa ogahay hadda waxaan idin sheegay xataa idilaya bintiin inta aan ognahay muxuu noo sheegay ka faacdo laakiin waxa uu xusuusinaya dhalinyarada waxyaabaha fiican filmaanta qosolka idin soo deynaya filmaanta wacyigelinta ah waxyaabaha waalid caasiga ka hadlaya taariikh salaadka ka sheekeynaya waxyaabaha ka hadlaya dhibaatooyinka family-ga waxyaabaha ka hadlaya midabta koorka waxyaabaha dhalinyarada soo deynaysa ee talentiga fiican leh sometimes in idinka qosliimo ka xanaaqsantiin kuwa soo dhaweeya okay marka waxa weeyaan hadda hadii aad run sheegaysaan qofkan hadda markuu Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam wax ka sheegay suubaneena waxaad sameyn karteen in subscribe aad kala noqotaan intiina nool inta dhimantay way badhinteen laakiin intiina nool inaad subscribe kala noqotaan okay shakhsiga sida sameeyay maanta subscribe-kiisu waxa laga yaabaa maalintii oo ma aragtay uu sanabiga caayn ka hor in uu marayay ka badan inuu maanta haysto oo aad ugu darteen dadkiina qaar oo aad subscribe ku bixinaysaan nabiga la caayo diintan wax laga sheego okay hadaba hadii ay saasi dhacday qof kale ee ma aragtay maanta siirooga ay wanaaga faafiyeen aqliga badan lahayn dii wax isku deeyaa in ma garanaysaa sidii oo ma aragtay isna oo ma aragtay sameeyo si uu sida ninkan oo kale u subscribe badan u helo hadaba waxa weeyaan eg maanta qofka nabiga caayidintan wax ka sheegay ayaa waxaad siinaysaan daawasho daawashidina anaga hadda youtuber hadaan daawashidina lacag ka sameynaa sax daawashada adiga hadda sameynaysa baa lacag ka sameynaya qofkaasi wuxuu lacag ka sameeyaa isagoo intaas oo dhan geystay in idinka daawashada aad daawanaysaan oo ma aragtay lacag ka sameeyo in ma aragtay diinta iyo nabiga uu wax ka sheegay sallallahu alayhi wasallam oo ma aragtay subscribe badan iyo guliba shacabiyad far badan oo ku eego oo ku helo in dad badan ay arkaan qof caanana oo sidaas ku noqdo eg imiga meel dhow waxa arkay yar sheegtay toos isna gaal oo TikTok soo galgalay magaciisa ma qaanay oo maalmahan dhan wuxuu idinku maaweeliya ama waqtiyadii dambe isoo gaal sheeginayay waxaan dareemayaa inaan diinta islaamka soo galgalayo oo naxariis yar isoo galgalayso ma qaata wataan ha waa soo dhowdahay bababa gaalnimadiisiina waa daawin jirteen haddana been isagoo idiin sheegay caddahay inaan diinta islaamka soo dardareemayo inaan sidan yahay waa nin islaamnimo ku dhashay oo gaalnimo aaday haddana rabay inuu gaalnimadii ka soo noqdo oo uu islaam u soo noqdo hadaba waxa weeyaan Soomaaliya waxyaabaha xunxun ee aad dhiirigelinaysaan anigu lajeedkaygu wuxuu yahay
iska dhaafa waxa dhirigelisaa waxaan ani maanta dan khaldanahay hay daawanina iga qabta kaafi oo deetan kugu ma raacsanin subscribe inay ugu siinina like inay ugu siinina iga soo jeedsada marka wanaagsanahayna i taageera because ek adiga fiiri waxa laga yaaba adigan daawanaya qofkan xumaanta sameeyay dumid isqaawiyay imid diinta wax ka sheegay u yahay adigan daawanaya oo dad leedahay arur dad leedahay way daawanayaan wayna jecelaysanayaan sida aduguna aad sidoo kale aad oo u jecelaysanayso oo kale adoo xataa aanba u naxaynin ummada kale bal adigu waa dhashay iyo kuwa kula dhashay yaryareen aqliga fiican lahayn iyaga laftirkooduna agtoodiba ku daawanaysa bal iyaga xataa u naxa marka asxaabta intaasan ku soo gabagabeynna barnaamijka waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum subscribe iyo sheertana ha lagu dadaaliyo weliba like-ta yaa laga tegiy.